وزارة وحبرشاد حكومة فدرالك سوماليا يا مانتا قبطي مناسبة اي كوشا عيني سي نتيجة امتحان كقران الدوكسية سره دالكا مناسبة دا يا وحاق جو كا مسولين كسعوتي بهد وحبرشاد مامولك قبل كبنادر وزير روح اللبانو ريزل وزارها دالكا يقيبها كالدوان ابلوشادا وغورنتي نتيجة أرضي دا كالماها وغوري يكجل امتحانكا وحا كنا واغدي ميت كاميدا مسولين توزارة دا وحبار الشادا شاحظة طمانك أرضي وغوريسا إن وحا قلسي دورو لوغو دواجيا لباتاني لبادة أرضي وحين نغضو تاسي دسو سعطا كالنتو كوباد وحا قشد قم محمد عبدالله محمد دوكسيقا فانولو دقمدا كسمايو 92.6 كالنت لباد وحاق دشي فادوما عبدالله أحمد علي دوبسيقا معاسر دقمدو خوضن 91.71 وزارد وحي هنبالي يبوغادين ودريسا دودهان أرضي دقدوبتي غارهان أرضي دكو جرتا طبانكا كالن يهورا إسلامر كان وحي سرسمي أو بلنقاديسا ديق وحبرش أو هير جامع ديدا وزارد وحي مهد علي نيسا دمان انتا كجيستي inta gacanta ka geysatay taabagalinta imtixaanka heer qaran oo ay ugu horeeyaan howlwadeenada ka shaqeeyay imtixaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed macallimiinta waalidiinta iyo dhammaan dawladda waxbarashada gudoomiyaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed oo ka socday bahda waxbarashada dalka iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa iyaguna si wada jir ah uga hadlay munaasabadda waxaan rabaa aniga oo ku hadlaya magaca gudoonka jaamacadaha Soomaaliyeed waxaan u balan qaadayaa waxbarasho lacag laana ardaydu ku guuleysay kaalmada hore ee bixin doona midowga jaamacadda Soomaaliyeed ee rayidul wasaaraha hukoomada federaaliga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta kale ee waxaan rabaa in halkan uga jeego midowga jaamacadda Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin hay'adaha stakeholderka ee wasaaradda waxbarashada sida ay u yihiin ayaan waxaan rabnaa hukoomada inay ka warqabto waxaan rajaynaynaa in wasaaraddu iyo xukuumaddu jaamacadaha muhiim bay u yihiin waxaa soo qalinjabiyay 33,000 iyo intaas oo 100 oo arday ah jaamacad kaliya qaadi kartaa ma jirto midowga jaamacadaha oo ka kooban 50 jaamacadood waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan siday u dhiirigelinayaan ardayda Soomaaliyeed maanta ku dhawaaqista natiijada imtixaanka 2022-ka 2023-ka ee dugsiga sare ee waxaa farxad inoo ah ardayda ugu badan ee gobolka Banaadir ee ku guuleysatay imtixaankan ee mid xigtana waxaan baraarujin doonaa insha Allah ardayda meesha ka dhacday tirada meeshaas lagu sheegayna waxaan dhigi doonaa insha Allah in dadaal badan ay muujiyaan ee qalbigooda ay xoojiyaan dhinaca kale xildhibaanka ka tirsan gudiga arrimaha bulshada ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda ku dhawaaqitaanka natiijada imtixaanka dawliga ah waxaana tilmaameen in ardayda Soomaaliyeed ee duruufo adag ku soo waxbarteen iminkana loo baahan yahay in ay ka mari dhaliyaan wixii ay barteen ummadda Soomaaliyeed maanta inta wax qori waxaan akhri kartaa way yihiin aad iyo aad bay yihiin ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda iyo baarlamaanka madaxweynaha waxaan uga fadhinaa runtii talaabo fiican bay qaadeen oo dhiirigelin mudan in waxbarashadu maadaama ay tahay waxyaalaha nolosha aasaasiga u ah halkaas inay wasi wadaan oo ummad Soomaaliyeedii meesha tagyirka laga saban karay taasan aaminsanahay xaflad hambaliye waxaan ku hambaliyeynayaa waalidka ku soo tabcay ardada tirada inta leeg leh oo Soomaal gashatay oo maanta waxa way farxadooda waxa way u jooga macallimiintii ku soo tacabtay maamulkii waxa way iskuuladii waxa way u soo jeeday wasaaradda intaas oo dhan waxa way isku xireysay mudan rais saare waxbarashadu dadka iyada hodannimo u sameysa laakiin si ay waxa waaye hodantinimo u sameysa waa in iyada waxa waaye resource iyo lacag la geliyaa markaas dadku waxa waaye u abuuri kartaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Shaa Cabdul Qadir ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay yihiin ubixii dalka waxa uu tilmaamay in ay sameeyeen wax walba oo ay ku kobcin kareen aqoontooda isagu mahad celiyay waalidiinta Soomaaliyeed ee muddada dheer ardayda waxbarayay u hambaliyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho leh ee ku dhiiraday inay waxbarasho bilaabaan 12 sano soo waday ogolaadaan inay tartan xor ah galaan oo ay u tartamaan si ay u tijaabiyaan aqoontooda iyo kartidooda iyo garaadkooda kuna guuleystay
إنه امتحان هذا ودروح صدق لقصوا مري أدنى له إلى لي أيكو جولستان أمبليو يبغادين أيام أدريا يجا والدين تود معلمين تودي مامريا شودي يبلشوين تسوماليات أود وحنو مدام خير الوزارة حتى كشقينا هنا لبا ريموت مدو حاوي إن شرعك تعلين تسرق أنو دخسو هركينا قولها وزير هذا وتبالي رسول صعود هذه إلهي له شرعك أصبح الوحوين كب الدليا أبدقن كأي نظام كوحب رشاد استرق دلكين أوليه وحنو حوق ساري دونا نظام انت إيتيين توحب رشاد سرق وإي سندعي دونين إن بين بين أما شهادة لقوقة التأمميال إحلاق سوق له أما وحا أرضي اللي بري أيسان أي نقضان وح مناسبة أو مناسب كوة باهيدة دلكين يددكين وقدم بينتي والدين تأي أرضي ده وحان أقول بشارين إن أستند كان إن شهادوين إيكا قادم دونا ديگان ندو دي إيكا قادم دونا وآني أباهن دوني إن أصوصة فرانسي أي شهاد أقاتان لكن نظام كاس إيهجا جنتيسة دور تدبات أي نغا قادم دونتا دور كاتدبات إن لو تلقات ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda soo gabagabeeyay maanta waxa la joognaa shaacinta natiijadii dugsiga sare ee ardayda Soomaaliyeed intaas oo dhan waan tagay waan soo joognay waxayna ku tusinaysaa ahmiyadda aan siinayno iyo sida ay dawladda ay committed ugu tahay in waxbarashada ay رول وين سيسو كان شقيسو وانا كشقين دونا دي لها ينا بركا حفلتني واغن همباليين يدونتو ينا لفرحنو ارضي دينا سوماليا دي ما انت فرح دي ارضي دي وحان لي هاي جيدي دير و وحبرشو ايه اكتا سو سارين لكن انتي وقت كيد ايه كسو بحين وحكالي qofku ama uu shaqayn karaa ama waxbarashada si wadan karaa inta waxbarashada si wadata waxaan rajaynaynaa guul inta kalena ilaahay idinkiisu waxaan rajaynaynaa inaan shaqo u abuurno ay ka shaqaystaan oo ay wadankooda ugu khidmayaan xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho